mada gobolka banaadir oo maanta dhageysatay dacwada agaasimo waaxeed ka tirsan wasaarada gargaarka ayaa waxa ay xabsi u taxaawday laba sarkaal oo hore u amray xidhitaanka agaasimahaasi warkaasi waxaa magaalada muqdisho inooga soo diray waryahaana maxamed xasan qays guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir muuse macalin maxamed ayaa si hordhaca u dhageystay dacwadda loo haysto agaasimo waaxaad ka tirsanaa wasaaradda gargaarka maaraynta iyo masiibooyinka ee dowladda federaalk soomaaliya agaasimaha xarigga loo geystay ayaa lagu magacaabaa daahir maxamed nuur waxaana habeenkii khamiista ciidamo buliis ay kala baxeen xaafaddiisa gudoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir ayaa amray xarhigga laba sarkaal oo c i d da ka tirsan islamarkaana horay u amray xarhigga agaasimaha sida maxkamaddu ay sheegtay saraakiishan ayaa loo haystaa inaysan dariiq saxa u marin xarigga agaasimaha iyo inaysan haysan warqad amar soo qabasho ah iyo sidoo kale cadeymaha eedda oo aan caddayn warar lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in labada sarkaal oo ka tirsanaa waaxda dimbibaarista ee c i d da maanta loo tixaabay xabsiga dhexe ee xamar kadib markii guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir oo amray in lasoo xidro saraakiishaan maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in maxkamadda gobolka banaadir ay dib oogisku samayn doonto kiiska agaasimo waaxeed ka tirsanaa wasaaradda gargaarka soomaaliya laakiin lama oga saraakiishaan la xidhay waxyaabaa ay la kulmi doonaan maxamed xuseen axmed telefishinka r t n muqdisho